degmada Wajale ee Soomaaliland wa 10 jaraa'id ku qabtay ganacsato wax garad iyo dhalinyaro kuwaasi oo wasiirka warshadaha mudane Shucayb Maxamed Muuse ka difaacay eeda uga yimid xildhibaan Cali Duulduul oo ka tirsan golaha deegaanka magaalada Gabiley eedaasi oo la xiriiray damdamis la keenay magaalada Wajale waxaanay xubnahani sheegeen in wasiirka warshaduhu Shucayb Maxamed Muuse uu inta badan ka shaqeeyo horumarka goboladaasi waxaanay xildhibaanka golaha deegaanka Gabiley ku eedeeyeen inuu caqabad ku yahay horumarka ka socda goboladaasi waxaanay xildhibaanka ugu baaqeen inaanu caqabad ku noqon horumarka ka soconaya deegaanadaas. Xubnahan shirka jaraa'id ku qabtay degmada Wajale oo si gaar ah ula hadlaya Master Duulduul waxay yidhaahdeen: ka raali gelinayaa hadalkii turxaanta iyo deelqaabka lahaa ee ninka Cali Duulduul la yidhaahda uu ku sameeyey wasiirka gobolka Shucayb Maxamed Muuse iyo dhalinyarada reer Tog Wajale. aad baan uga xumahay, waanan idinka raali gelinayaa haddii aad tihiin mas-uuliyiintii gobolka iyo dhalinyaradii degmada. Ogeedeen in halkan ay yimaadeen fuud ka tirsan xukuumadda Soomaaliland si loo dhex dhigo maxaadiyadda demiskii. Layad reer Wajaalana si mid iyo miisaanle ayay igu gudooday. Waxaan jecelahay inaan halkan uga jawaabo xildhibaanka magaciisu yahay Cali Duulduul oo aflagaado u geystay shacabka ku nool degmada Tog Wajale. haddaan ahay dhalinyarada degmada Tog Wajale waxaanu raaligeli ka bixi ayan ka siinanaa shacabka uu caayay Cali Maxamed Duulduul. waxaan u sheegayaa haddii uu raaligelin degdega ka bixin waayo inuu lacagihiisa ku soo geli gudi degmada Tog Wajale. waxaan sheegayaa wasiirka maxamed Shucayb ee lagu eedeynayo inuu ka dambeeyey mudaharaadka ka dhacay degmada Tog Wajale waa wasiirkii koowaad ee ku abtirsatay xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland ee qaabilan dhalinyarada degmada Tog Wajale. waxaan inagoo dhalinyaro ka khajilay maamulka degmada Tog Wajale inala raadinay inaan laaluushintayna siyaar aynu cayno wasiir Shucayb iyo xukuumadda ragga ku jira aynu inagu diidnay buu Cali Duulduul qaatay oo uu dhalinyarta iyo dadka degmada ku abuuranba uu ku cayay uu wasiirka ku cayay. waxaan la qabaa sida ay saaxiibaday iyo dadkii iga horreeyba ku hadleen hadduu obolojees degdega oo uu raaligelin uu dadka iyo dhalinyarada magaalada ku abuuran uu ka soo bixin waayo maalin dambe xadhigga markuu uu soo gelayo waxa dhici doona wuxuuna mahadin Cali Duulduul. Qaybibida waxay ahayd siduu xisbiga kulmiyey iyo tayintiisa iyo hagaajintiisa iyo habeyntiisa uu kor ugu qaadi lahaa siyaabo fara badan oo xisbigu kor ugu ilaalin ka wadashanay. waxa weeyaan wasiir Shucayb meeshan uu iman qallaase iyo buuq iyo haltoona waxyaabo fara badan oo xisbiga ay dan ugu jirtana halkan Shucayb uu ku qabtay waanu ka wada hadalnay odayaashu kala sheegay layrtu kala sheegay dee wasiir Shucayb nin danta xisbiga wadu ahaa marka xildhibaanka ka dhigay maanta inuu wasiir Shucayb maanta qallaase Wajale ka dhaliyey waxaan leenahay isagaa la qadi reer Wajale aadan lahayna boqolkiiba shan sagaashan waxaanu ku raaligelin lahaa arrinka cal la yidhaahday wasiirka aflagaadeynaya aflagaadada kacay koosha xulle waxa uu waday waxa uu sheegay waa beentii wax ka jiraana ma jiro waxa uu hadlayo uu orday ushalay hor uu hor orday inay yar u dhalay ayaa ku jira qolada dadamiska oo shaqaalaha xaggaa laga soo qoray ayuu geeyeen ah Wajaalena inuu ku sheegayo reer Wajale Wajaalena aan ahayn wax reer Wajale shaqaalo laga qaaday ma jirto wasiirka hore waan ugu sheegnay waan wixii jiray waa kor iyo hoos waxaan ugu sheegnay waan ogyahay markaa waxaan leenahay wasiirka horta arrinkaa waan ku raaligelin aad baan isagana ugu raaligelinaya boqolkiiba boqol waxaan leenahay wasiirku wuu nooga kulmay annagu nahay dadkii u hor fadhiistay waxaan keli dhalinyartii magaalada ka turjumaynay waxaanu kala hadalnay ee uu keliya nagala hadlay danaha xisbiga iyo taxukumad ahaan sidii loo horumarin lahaa iyo sidii loo dardargelin lahaa caddaynana in haday ka soo baxay xildhibaanka Cali Duulduul markaa mar dambe aduu ku celiyo nama soo dhex marayaba annaga maamulka degmada Tog Wajale waa mid fadhiid ah markii danihii degmada Tog Wajale ay fulin kari waayeen oo arrintii ugu dambeysay oo ah dabdamiska lagu qasbay dad wasiiro iyo xildhibaano baarlamaankii wataan inay degmada Tog Wajale ka shaqeynaysiiyaan lagu qasbay haddii kale kursigooda ay waayayaan ayaa waxay sameeyeen inay laaluush oo siiyaan xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Gabiley oo halkan man ka raali gelinayaa nimanka xildhibaano isku sheega ee xalay wasiirka wasaaradda ay warshadaha ee mataqaanay caayay Master Shucayb Shucayb oo wasiirkii mataqaanay ee gobolka oo wasiirkii waxqabadka waxa weeye markaa waxaan leahay sacaadda wasiir waxa weeye nimankaas aflagaadadii mataqaanay kula yimaadeen annaga ka raali gelinna Batri Koosaar Maxamuud Telefishanka Caalamiga Star Hargeysa.